تلفزيون كابل ايا وليس لا شيء مشرح احمد عبد الله خليف او كشرحن او اه مشرح اوترتم يا كمن دقشه غره دغانك دغمده قبلي مشرح احمد ايا وها او كشرحن يا حزبك كلميه حتى تلفزيون كابل او وليس غاره كل يشاي حرمت مغالده قبلي ايا وها سؤال كويديي وحا كو كلفي انو نقدو مشرح اوترتم يا كمن دقشه غره دغانك اي دغمده قبلي سدو كلي وها وها كويديي دوان هذا كسو بحي ما يرك مجال هذا الجبل أو كل شيء جاي أنت كحدك كتلة وصني أي تهاي إلا صادرة تقول يا قات وحال مشرح وكتب وابي مشرح أحمد عبد الله خليف وحويه كل يقف وحبا كل اللي فكرك معاك وجود اللي إن فكرك أه إن تكمل نقطة إن النقطة مشرح وتعالى نقول هذا جان كده بالجبل أرتقف كستوم موادنا بقى وحصارا حق إيه واجب هذا أهين ودك يسوى ديجو in yar hadaan ku horeeyaan ugu waxan ka yimid wadamada qurbaha oo nolosheyda in badan oo kamida ku soo noola qaybihii dambe waan ka waxaan ku bartay waan ka shaqeystaa waan ku dhaqanahay caafimaad baan ku haystay nolol baan ku haystay wanaagsan wax wal oo qof bilaadan helaba qof way dhameystiray baan ahaa xiise iyo kalgacayl gaar oo aan xil u doonayo ama jacayl aan u qabo gaar ah inaan xil dowladeed qabto uma iman halkan waxaan u imid oo aan shaqada iyo nolosha aan haystay uga imid oo xaggan wadarta koow inaan dadkayga wadeego oo aan uga faa'iideeyo aqoontayda waayo aragnimadayda wixii aan ku kordhin karo marka la qaban karo kusoo kordhiyo dal waxaan doonayaa intaan caafimaadka qabo dhalinyarta ahay energy-gu igu jiro inaan dadkayga si hagaarlaan ugu adeego oo dhismaha qarankayga iyo horumarkiisa qayb ka noqdo waxaa tahay musharax u tartamay golaha deegaanka ee degmada gabadhay waxaad ka sharaxantay xisbi xaakim xisbi xaakim kale waa la xantaa waxa lagu xantaa inay boqolkiiba sideetan qaataan kursiga maayarnimada magaalada gabadhay ma kugu jiraa ama ma kugu qorshaysan tahay inaad u tartanto maayarnimada magaalada gabadhay waxaan u malaynayaa inay tahay su-aal xilligeedii kasoo hormartay horta waxa koobaad in makuu tartamayna waa xubinnimadii golaha deegaanka ee degmada gabadhay hawsha ugu weyn ee noo taalla imkee kaambeynkeeda aanu ku jirnay shaqadeedaan ku jireen hawsheeda u jirnaa waa taa weeyey waxay su-aashan jawaabteedu si sax u iman kartaa marka aanu guulaysano ee 13 xunood insha allah ay soo baxaan 23 May wixii ka dambeeya insha allah haduu la idhaahdo haddaanse si hordhaca kaaga jawaabo dabcan haddii ay xubnaha soo bixi doonaa ii gartaan oo ilaah xubnimada golaha deegaanka igu guuleeyo golahuna ii gartaan oo waxaan dalka u imid hogaaminta iyona fikir iyo aragti cusub iyo horumarba dadkay kusoo kordhiyo su-aashada kalena dooniya axmed musharax axmed inaan ku weydiiyo wax weeye dhawaan ayuu maayar kuleeyeen kulan warbaahineed kula yeeshay magaalada gabadhay qaar ka mid ah saxaafadda oo wareys ka qaadayey waxa uu sheegay in fikir ahaantiisa ay qalad la tahay in dadka xuduudda ku teetan lasoo guro cod laga doono adigu axmed ahaan seed u aragtaa fikirkaa waa su-aal wanaagsan walaal horta dadkaygu etoobiya uun kuma maqnay gudaha gabadhay bay ka bilaabaan ilaa etoobiyana u tallaabaan waxaan taa kala simanahay dhammaan inta badan 70% ama 70% bulshada reer Soomaaliland markaad kasoo bilowdo buuhoodle dusheeda ilaa iyo cabdiqaadir waxaynu la wadaagnay xaddeer dalka Itoobiya wadamada ay xadka ugu dheer wadaagaan baynu ka mid nahay sida aad la socotana xuduudaha dalalka Afrika ama adduunkuba way iskalgalaan imika Uganda Tanzania iyo Kenya xuduudoodu way isku dhexdaadsan yihiin sidoo kale Itoobiya Soomaaliland sidoo kale Jabuuti iyo Itoobiya dad reer Jabuuti aba degan gudaha Itoobiya markay doorasho noqoto ka codeeya Jabuuti oo dual citizenisa markay Itoobiya noqoto Itoobiya ka codeeya sidoo kale dad u dhashay dalka Kenya ayaa ku jira xuduuda Uganda dad Uganda u dhashay xuduuda Kenya ku jiraan oo labada dhalashaba leh marka waxa weeyaan maadaama aan wixii lagu qaybinin xuduudaha markii la jeexayay nidaam qabaliya ama nidaam muxuu ahaayay ku dhisan qowmiyado waxaa xaqiiqaha in dadku isku dhex taatsan yihiin labada dhamma degan yihiin su-aasha haddaan jawaabteeda aan u dhaadhaco dadka reer gabilay een codka ka doonaya anigay dooranaya gabilayna way ku nool yihiin isla iyaguba dhinaca Itoobiyana u tallaaba oo xuduudda ku teedsan oo xagga shekaxiga dadkaasina runtii waa dad ixtiraam weyn qarankan ka mudan waa dadkii halganka qaybta ugu weyn ka qaatay waa dadkii waqtigeenu halkan ka qaxnay aynu magansannay ee aynu miciinka bidnay sida fiican noo soo dhaweeyey waa dadkii halganka iyagu dalka xoreeyey ee midhihii ay beereen ay ka mid yihiin muxuu ahaayey inaynu maanta ku noolano nabadda Soomaaliland jirta iyo qarannimadaasi marka anigu maan daawan runtii oo habeenkaa goobta maan joogin haddiise ay hadalkaasi uu yahay mid walaalkay ka soo baxay waxaan u qabaa inuu qaldan yahay oo meel gaaban ka fikiray dadkaasina waa dad xaq u leh inay codeeyaan
حقوق ضد سومالان كراتسان دورتان مربع عديس لين وحبيتين قم كرسان وحي لو حقوقهن قفك جودها سومالان كشرة وايو دور لح بلودن حاجة زي شو كان لحنا صوت لابان بلقى يابا مركا قفكو انترس كيسين روجي تولك كترسان تاي إنه تلدة دا سامين كوياشو أو عدو دوري ولا حساب تاني بيرو دورتا وواجب مواطنمو أو حق له هي عدي ذكرتنا ما شفته وحن قبعة سواش عسنا هدي شباب تعسنا هدي أي كصوب حدا ولا الكي إن هيد الآن لقى فكر إنه وسعيد نوح كبار سعيد مذوبة تلفزيون كعالم جاء أبيال قبلي.